culimadeena ay noo sheegtay muslimiinta halkan ku duugan xurmada ay leeyihiin iyo waajibaadka naga saaran annaga oo tix gelinayna oo xushmeynayna baahida ka timid maaragtay baahida qaran ee timid ayaa haddana annaga ciidanka ciidan booliis ahaan waxaan diyaar u nahay in aanu waalidiinta ama ehelada rabta inay la baxdo meydadka halkan ku aasan inaan u fududayno markay brosayska ay soo maraan loogu talagalay kolley guddi baa la magacaabi doonaa guddigaas la magacaabo iyo saraakiisha booliiska ee halkan joogi doonta haddii alla idmo si dhowey u wada shaqayn doonaan waana u fududayn doonaa haddii alla idmo brosayska la bixitaanka ciddii aan la bixi karinna say culimmadu sheegtay iyo guddoomiyaha gobolka ayagana brosayskaasunbay soo mari doonaan haddii alla idmo marka aad baad u mahadsantihin.